بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعن أول أكسن قيمة أي الشرف ترى هلكن. هل وبرت أن كلنا يوتيوب كأن نحوك ورقة إذا ما مع أه أيها الجلاء ورزق <applause> بالله بالدول كشودة هو سوي كبع سنة ينقواريش تعال شق وركي وجود بيجي أيام كوسو وجود يعني مدحيني حسن شيخ محمود تلابه وقاري ايا سيدو كلا داود دون تان بنتنا وحي كفل عليسين هذا الكسو يريهو قاميه اس اس سيد حاكالي او برامش كايدو كبسو وزدود دوننا شخصيات دالبران يا انسيب دك دقا عونا قباتين لو سارو وبنا بكم من مين دقال سعونا يام او قلدي قدن بيي اي كلا ناكو قواريشتي على شاب او دكا سعونا يام ويا وراركي او قدن بيي ايا تسيدو كالي برامش كان ايدو كبسو وقد او قد دون تان daawadayaal haddii eeba uu raalli ka ahdo balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan laygtu waa u muhiim muuqaalkay nan ee hahilmaaman hagaaga aynu ku bilowno owlgallo culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee al-shabaab ayaa si rasmiya uga bilowday gobolka shabda hoose halkaas oo la tuhmayo in maleeshiyaadka shabaabku ay ku dhuumaalaysanayaan islamarkaana dhul xoogan ay ka joogaan ciidamada deegaanka gobolka shabeda hoose ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada wallaweyn ee gobolka shabeda hoose waxaana hogaaminayay howlgalada gudoomiye xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada wallaweyn iyo taliyaha <imitation> ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ee degmada wallaweyn deganada howlgalada laga fuliyey ayaa waxa ay kala yihiin dabridka morgaale dhimoley oo ku yaala duleedka galbeed ee degmada wallaweyn halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan khawaariijhta al-shabaab oo halkaa ku dhibaalaysanayay si ay u dhibaateeyaan dadka rayidka ah ee beeralayada u badan taliyaha ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ee degmada wallaweyn ayaa kawarbixiyey howlgallada ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmadaasi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada wallaweyn maxamed xaaji mukhtaar gacma dheere ayaa sheegay in deegaanada ay howlgallada ka fuliyeen y ahaayeen kuwa ay shabaabka ku dhibaatayn jireen dadka rayidka ah ee halkaa ku socdaalaya shabalada hoose waxaa si aada ugu badan kooxda kawaariijta al-shabaab oo gabaadka dhigata waxaana hadda ka dilaacayaa gulif xooggan oo ka dhana kooxdaas maadaama deegaanadii ay ku sugnaayeen hadda ay weerarayaan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo isabaabula islamarkaan uu adkaysan waayey dhibta kooxahan shabaabka shabaab ayaa inta badan waxa ay dagaal toos ah la galayaan dadka u dhashay deegaanada ay joogaan kuwaas oo nacay isla markaana ay si aada ah u weerarayaan goobaha ay joogaan shabaabka waxaa dagaalka ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya uga xanuun badankan dadka deegaanka ee is-xilqaamay dhanka kale madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud shalay waxa uu si adag ula hadlay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya kuwaas uu ka qayb galay shirkooda khamiyslaha ahaa oo lagu qabtay magaalada muqdisho madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyay dadaalka ka socda jiidda hore ee dagaalka isaga oo tilmaamay in wejiga labaad ee howlgallada khawaariijta laga gaaray guul weyn islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanku horumar muuqda ay sameeyeen furmaha dagaalka isagoo uu ku booriyay golaha wasiirada inay laalaabaan waxyaabaha ay muqdisho u joogaan islamarkaana y iska xaadiriyaan furmaha hore ee dagaalka si ay garab istaag uga muujiyaan ciidamada qaranka ee gulufka xooggan kula jira khawaariijta shabaab iyo ciidamada is xilqaamay ee deegaanka kuwa oo dhexda u xirtay dagaalka kooxdan raiis wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamsan cabdi bare ayaa isna kulanka ka sheegay in xukuumaddu ay yagleeshay laba guddi o hor wasiire ah kuwa oo kale ah guddiga taakulaynta ciidamada iyo guddiga wacyigelinta howlgallada lagu sifeynaya ga khawaariijta oo gacan ka geysan kara halganka dib loogu xureynayo dalka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dib uxureynta deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa hadda waxa ay helayaan taageero xooggan oo la xiriira sidii halkaa ay negi ugu sii ahaan lahaayeen maadaama دولت دا فدرال اي سر رسمي او قوان تهي دقال كبن كا كوحدة قواريش الشعب الشاب اي شعب كا عدباتين اي ساد مدو حيناها جمبرو دا فدرال حسن شيخ محمود ايها هاد أمو دا اموغ مركز سيد دح مركز مركا لأو حران ايا دقال كبن كا شباب وحان دوان او كلها بان دونا فرماها دقال كا سيدا حوقوها اي تلما ميان جيستا كلا وزير كوحيقين كا وزارة دا ريمها قودها اي ما ملقبلات كبونت لان محمد مصدق صديق

fududa warwaxaan ka hadlayay mucaaradka puntland oo ka hadlay garowe garaan siyaasiyida doonaya xilka madaxweynaha oo khudbadahooda u ekeeyeen dagaal oogayaal ayuu ku yiri sharaxaadiisa dambe wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee puntland o o hadalkiisasii wata ayaa ugu baaqay mucaaradka inay istiijiyaan maadaama ay weli doorashadu ka harsan tahay ilaa iyo saddex bil sidoo kale wuxuu intaa ku daray in firdhiya uu yahay masuul sare oo maamulka khaatum a islamarkaana arrintan ay u taalla reer puntland oo dhan firdhiye ma aha siyaasi oo xil hayn ee waa masuul maamul khaatuma siyaasi waxaa la dhahaa waa qof aan xil hayn waxyaabaha aan waqtigeeda la gaarin waa doorashada sababto a dowlada mandade saddex bilood ah ayay haysataa hal la isdejiyo arinta khaatuma waxay u taal waa reer puntland oo dhan waana arin lagu xallin karo wadatashi ayuu hadalkiisa sii raacyay puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasiyeed oo adag waxaana uga sii darsantay arrinta s a c maadaama go-aanka ay qaatay uu saameynayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in puntland sida hadda la ogaha ay sii ahaato puntland waxay ku adkaysanaysaa sheegashada deegaanada maamulka qhatuma state somalilan sidaasi lamid a ayay uga adkeysanaysaa deegaanadaas mana la ogo sida ay u kala bixi doonaan dadka kasoo jeeda halkaas ama beesha dhulbahante ayaa iyana waxa ay doorka ka qaadanaysaa arimahan la xiriida isqabqabsiga maadaama ay iyadu si madax bannaan meel u istaagta islamarkaana ay u cadaysay in aysan la jirin labada dhinac midkood waa labada dhinac ee koonfur galbeed craade puntland iyo sidoo kale somalilan tallaabooyinkan ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo soconaya oo arimahan la xiriida waxaan kuu soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeye daawade haddii aad nala socoto oo aada qeyb ka tahay daawadayaasheena aad maasanta hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir amaana allah